waan baahid markii madaxweynaha Soomaaliland uu magacaabay agaasimaha barnaamijka shaqo qaran. Maanta halka waxaan ugu sugan aqoonyahan Mukhtaar Cabdi Cilmi oo kamid a aqoonyahanka dhalinyarada ee inta badan ka faallooda arrimaha dhalinyarada, bal maanta waxaan wax ka weydiin doonaa siday dhalinyaro ahaan u arkaan barnaamijkan shaqo qaran iyo waxyaabaha ka filayaan. Runtii walaal, arrintan shaqo qaran waa arrin muhiima oo diyad u dhan laga isticmaalo, mana aha wax ku kooban dalkeena. Tusaale ahaan walaal, Soomaaliland marka laga dunyada way u baahantay maanta barnaamijkan shaqo qaran. Marka ugu horreysa dunida waxaa laga sameeyey waddanka Ingiriiska 1939-kii, waqtigaas oo Ingiriisku ku jiray dagaalka labaad ee adduunka. Waxaa dhacday walaal, dunida waxaa loo isticmaalaa laba hab oo ah in voluntary iyo compulsory, oo wadamada qaar waxay isticmaalaan inuu sheegay inuu ahaado shaqo qaranku wax compulsory waajiba, oo qofka marka uu da'da 18 gaaro in la train gareeyo oo galo. Wadamada qaarna waxay isticmaalaan walaal inuu yahay as a voluntary cidda u baahan. Maraykanku isticmaala laftigiisu, maraykanku waxuu isticmaalaa waxaa la selective service oo u dhiganta national service, oo waxa kamid a peace corps oo kala kamid a, waxaa kaloo kamid a walaal ugu caalamisan oo isticmaala kuwaasa kamid a. Adduunyadu way kala duwan yihiin walaal. Wadamo fara badan, tusaale ahaan oo kale, yurub laga isticmaalaa, aasiya laga isticmaalaa, afrika laga isticmaalaa. Yurub waxaa nagaga filan wadanka Austria oo ah isticmaala national service-ka, oo shaqaalaha raydka ah 9 bilood baa la train gareeyaa, ku ciidamada waxaa la train gareeyaa 6 bilood. Wadamada kale isticmaala waanu garanayna walaal waxaa kamid a Africa, Angola isticmaasha Africa, Aasiya oo kale, Malaysia isticmaasha, Ingiriiska isticmaalaa, Yurub, Finland, Norway. Marka waa arrin muhiima. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mar haddii uu ku dhiiraday inuu barnaamij shaqo qaran sameeyo, waa arrin aad iyo aad loo soo dhaweeyo. Shaqada qaranku qaranka u faa'iidaynaysaa waa laba hab weeyaan. Waa ta koowaade, wax ka faa'iidaysay dhalinyarta Soomaaliland ee u baahan shaqo abuurka. Waa ta labaade walaale, Soomaaliland waxay yeelaysaa system ciidamo dhalinyara oo u diyaarsan haddii loo baahdo inay dalkooda iyo dadkooduba difaacaan, oo reserve ah, ciidamo reserve ah. Marka arrinkani qaranka Soomaaliland muhiim buu yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waa naga mahadnaqaynaa, waa arrin u baahan in lagu dhiirado oo mar hore la sameeyay ahayd. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, maanta waxaad keentay mid ka mid a rukumadii dhalinyarta Soomaaliland lagu dhisaayay aqoontooda, xirfadooda, kartidooda iyo mataqaanayay isdhexgalka bulshada oo ina qayb liba wax ka qaadanaysa. Marka Cismaanow walaal, waan soo dhaweynaynaa. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, hawshan waa hawl ballaaran sidaad agaasimaha magacowday. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad ku darto dhalinyar kale oo la shaqaysa agaasimaha la shaqaysa, maadaama dhalinyartu mashruucan ama barnaamijkan dhalinyarta qusayo ugu yaraan laba ama saddex dhalinyaro kale oo gabadhiyo wiilalba ka kooban, kuwaas oo shaqada dhaqaajiya. Runtiina dhalinyarta Soomaaliland waxaan leenahay waa guul mar haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland maanta uu ku dhiiraday inuu sameeyo mid ka mid a sistamada caalamiga ah ee dhalinyarta adduunyada loo tarangareeyo, loo habeeyo, loo dhiso, loo shaqaalaysiyo. Kulley, barnaamijka shaqo qaran wuxuu u baahan yahay fahansiin badan. Dhalinyarada reer Soomaalilandna kulley inta badan dee horena may jirin, iminkana ma fahansana, balse lagu fahansiin karaa? Runtii waxa weeyaan, waa in la sameeyaa wacyigelin fara badan, waa in la sameeyaa mataqaanaa in la wacyigeliyo. Shaqada qaranku ma aha wax inaga nagu kooban. Sidaan hore kusoo sheegay, wadamada waaweyn bay isticmaalaan adduunyada caalamiga. Ingiriiska isticmaala oo isagu bilaabay 1939-kii, Mareykanka isticmaala oo selective service baa la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan, waa in dowladda Soomaaliland ay samaysaa wacyigelin, waa in dhalinyarta la fahansiiyaa mashruucan muxuu faa'iido u leeyahay. Mashruucan wuxuu faa'iido u leeyahay dhalinyarta walaal laba qaybood. Waa qaybta koowaad walaale, dhalinyarta Soomaaliland waxay ka helayaan kow training ama xirfad ay ku shaqo tagaan. Waa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland soo saaraa wareegto uu ku leeyahay dhammaan shaqaalaha dowladda, waxaan leeyahay ardayda, si loo shaqaalaysiiyo markay doonayaan shaqada dowladda inay galaan, waa in ay soo maraan national service-ka Turkiga. Waxaa jira walaal in marka qofku doonayo imtixaanka jaacada dhammaysto ee uu doonayo shaqa dowladda ka helo, waxaa jira waa inuu 6 bilood soo dhigtaa national service-ka, markaasuu ba shaqaalaysiinaya. Marka Soomaaliland waxaan leeyahay, si dhalinyarta Soomaaliland ay ugu biiraan shaqaalaha dowladda ee kala duwan, hadday ciidamada tahay, hadday tahay shaqaalaha rayidka ee dowladda, waa in lagu xidhaa inay soo mareen national service-ka ama shaqo qaran. Ismaan Axmed, Ismaan Star TV, Hargeysa.